madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi yufti hoggaaminaya safar shaqo uga baxay dalka aynu jaarka nahay Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah madaxweynuhu kale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo diyaarad khaas ah u soo diray wafdiga madaxweynaha xubtiga ee safarkiisa ku weelinaya ayaa ka qayb gali doona calaamisaarka madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maalinta bari ay taariikhduna 19/2022 si rasmi ah loo dhaarin doono xubnaha wafdiga madaxweynaha safarkiisa ku helinaya ayaa kala wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ahna ku simaa wasiirka mudane Liibaan Yuusuf Kaxnuug wasiirka wasaaradda gaashaadhniga mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Salebaan Yuusuf Cali Koore Maxamed Cali Eden telefishinka madax bannaan Star Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group